kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calaamsida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gambeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la kulmay xildhibaanada taageersan islamarkaasina qaar ka mid ah xisbigiisa ku jira ayaa shir albaabada u xiran la yeeshay islamarkaasina aan la ogeyn sababta halkaasi ay ku wada yeesheen si kastaba ha ahaatee ka hadlay xaaladda dalka lama yaqaano madaxweyne farmaajo in arrinta ay ka abaabulayaan mooshin ka dhana madaxweyne farmaajo hase ahaatee farmaajo ayaa la filayaa inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo xasan sheekh maxamuud oo yidhi dalkan yaa lagu tumanin ee ha laga gaaro madaxweynihii hore soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan kuwa ku jira xisbiga midowda nabadda iyo horumarka ee xisbiga uu hogaamiyay xasan sheekh maxamuud islamarkaasina taageero weyn ka haysto maadaama xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeedaan madaxweyne farmaajo kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen xubnaha xisbigaasi ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah guddoomiyaha qoraal ka soo baxay xisbiga midowda nabadda iyo horumarka ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirka looga hadlayay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaranka sidoo kale xisbiga ayaa diray baax ku aadan in si wadajir ahi looga shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasiloon oo suuragelin kara wada tashi islamarkaasina doorasho dalka ee ka dhacdo mid la wada ogol yahay guddoomiyaha xisbiga midowda nabadda iyo horumarka marka lasoo gaabiyay loo yaqaano UBD ahna madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweynihii sideedaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ahay oo mas-uuliyiinta xisbiga ay uga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda ee dalka ee cakiran mas-uuliyiinta ayaa ka dooday sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed islamarkaasina laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed ama amni darro ayaa lagu yiri shirka ayaa sidoo kale looga hadlay marxaladda galaguurka ahi ee dalka marayo iyo sida ugu habboon ee dalka ay uga dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeedii ku qabsoonto gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in si wadajir ahi looga shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasiloon oo suuragelin karta wada tashi si loo gaaro isfaham siyaasadeed oo lagu maareeyo marxaladda galaguurka ee islamarkaasina aan la ogeyn in madaxweyne farmaajo uu la sheergarayn doono mucaaradka iyo muxaafidka kasoo horjeeda islamarkaasina dalka ay u turi doonaan si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa howshiisa hoos ka watay islamarkaasina aan la ogeyn waxa uu damacsan yahay muddo kordhin xoog ahi iyo muddo kordhin oo xeelad ahi taas ayaana la ogeyn maadaama uu adeegsanayo mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya oo si weyn ugu xiran filla soomaaliya dhinaca kale sweden oo walaac ka muujisay isbeddelka siyaasadeed ee dalka islamarkaasina ay ka mid tahay waddamada sida weyn u taageera dowladda federaalk soomaaliya hase ahaatee beesha caalamka ayaa af labadiisa soo yeerayo islamarkaasina sheegayo sharci darada ay ku dhaqmayaan filla soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda sweden anna linda ayaa walaac ka muujisay xaaladda soomaaliya gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib go-aankii kasoo baxay xildhibaanada golaha shacabka ee buuqa badan dhaliyay islamarkaasina gacan ka hadal gaaray anna linda ayaa sheegtay inay walwal xooggan ka qabto go-aankii lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kadibna asiga iscasilay sidoo kale waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay inuu sii socdo wadahadalkii magaalada dhuusamareeb ee ay heshiiska ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedeed dalka sweden waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira isbedelada isbuucaani ka socda soomaaliya waxaa muhiim ahay in wadahadalka loo dhan yahay uu sii socdo iyo in heshiiska dhuusamareeb la ansixiyey ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda sweden sweden oo ah deeqbixiyaasha labaad ee ugu weyn ee midowda yurub ee soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan ka caawisa dowladda federaalk soomaaliya horey maraykanka ayaa ugu hor yimid tallaabadii lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare khayre isaga oo ka digay in dalka uu galo qalqal siyaasadeed oo horleh si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa haatan ah mid kacsan kadib kalsooni kala noqoshadii khayre taasoo ugu sii dartay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 oo weli ka taagan yahay muran xooggan islamarkaasina isfahmuwaa xooggan oo ka taagan yahay dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug oo geeriyooday iyo qoorqoor oo ka hadlay xildhibaan axmed sheekh yuusuf galdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada muqdisho xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaalla magaalada muqdisho oo xaaladda caafimaad lagula tacaalayay guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaanka waxaana sidoo kale tacsiyeeyay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor waxaan tacsi tiiraanya le u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay allah u naxariiste
مرحوم حلبان أحمد شيخ يوسف قلبي أو ما أنت كجيريودي أيو يري مقالة مقدشة مرحوم كوحو كمد أها حلبان ده بارلمان كلبات إيه قلمدوك أيو يري مدحوين عبد كاري خورخور إسلام مركاسين الدعسي ودري خويسكي يقرابدي أو كجيريودي حلبان كا سكسبا أنت مدحوين خورخور أو كوسوك المقالة مقدشة أيا وحا وشالي كسو دقي قرون كأذن عدي مقالة مقدشة سيقونو شيقن هالكاسو هولا شق مهيمة أو يميت taasi ayaan loo ogeyn in madaxweyne farmaajo arrimaha uu kala hadlayo arrimihii shirkad uu samareeb loo balansan yahay iyo ra'iisul wasaaraha cusub maadaama madaxweynaha uu la soo baxay dardar isla markaasina mucaaradka iyo muxaafid uu ku keeni karo iminkana macquul ay tahay in madaxweyne farmaajo uu la tashanayo qofka uu ka dhigay ra'iisul wasaare arrimaha muhiimka ahi soo dedejin doona ee doorashooyinka ay filla soomaaliya rabto maadaama qoorqoor iyo filla soomaaliya ay isku xiran yihiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in internetka uu mar kale go'i doono isla markaasina ilaa isbuuc dib uu qaadan doonto maadaama shalay la soo dayay hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya shabakad caalami ah oo la yiraahdo netblog ayaa ayadana sheegtay in xariga uusan go'in laakiin farsamo siyaasadeed loo jaray iyo arrintani oo ismari waa shacabka reer muqdisho iyo gebi ahaanba bartamaha soomaaliya ayaa arrintani ka walaacsan sababta dowladda federaalka soomaaliya internetka u jarayso oo malaayiin dollar maalin kasta ku baaqanayso dowladda federaalka soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa go'itaankii internetka iyo cillad weli jirta war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in khadka internetka haatan loo xaliyey si kumeel gaar ahi balse ay weli jirto cillad ku timid ayaa la yiri islamarkaasina arrintani wasaaradda iyo soomaaliya ay ka sheekeynaysa ayaa waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray hay-ad caalami ah oo sheegtay in internetka uu shaqaynayo laakiin gudaha soomaaliya laga jarayo khadka internetka ayaa dib ugu soo laabtay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kadib markii si kumeel gaar ahi loo xaliyey cilladii jirtay iyadoo ay wasaaraddu fartay shirkadaha adeega internetka bixiya inay sida ugu dhaqsaha badan u xaliyaan cilladda isla markaasina wasaaradda lasoo wadaagaan hadba meesha ay wax marayaan ayaa lagu yiri qoraal koobana kasoo baxay wasaaradda qoraalka ayaa intaasi ku dartay shirkadda telecom oo soomaaliya wakiil uga ah xariga internetka east africa cable system ayaa warbixin ay soo gaarsiisay wasaaradda ku sheegtay in iyaga oo kaashanaysa isti ay u suurto gashay in ay dib u soo celiyaan adeega internetka si kumeel gaar ahi ka hor inta ay soo gaarayaan badweynta kooxo caalami ah oo caawisa hagaajinta cilladda ku timid khadka taas oo ah meel xeebteena u jirta 27 kilomitir shirkaddu waxay sheegtay in xariga uusan go'in balse uu soo gaaray dhaawac balse haatan loo xaliyey si kumeel gaar ahi ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada injineer cabdi canshuur xasan ayaa u mahad celiyay shirkadda telecom hormuud iyo shirkadaha kale ee dadaalka ay ugu ku bixiyeen in lasoo yareeyo muddada uu internetka ka maqan yahay qaybo ka mid ahay dalka inta ka horeysana ku dadaalay inay internetka bixiyaan iyagoo adeegsanaya dayax gacmeedka si aysan caqabad ugu imaan adeega ku tiirsan internetka ayuu yiri wasiirka ayaa ugu baaqay shirkadaha bixiya adeega internetka inay taxadar dheer iyo heegan muujiyaan maalmaha soo aadan inta cilladda laga wada xalinayo si uusan hakad u gelin adeega ay bixiyaan ayaa la yiri dhinaca kale wuxuu wasiirku sheegay in arrintani ay muujinayso baahida weyn ee magaalada muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha soomaaliya u qabaan in la helo xirgo kale oo internet ah si looga badbaado inuu gebi ahaanba go'o internetka marka ay hal xarig cillad farsamo ku timaado sababtoo ah waa wax dhici kara inay cillado ku yimaadaan xargaha badda hoosteeda mara balse dalalka kale aan la tabin maadaama ay haystaan kuwa kale wasiirku wuxuu intaasi ku daray in dalkeena uusan ka kabsan karin khadka internetka oo go'a maadaama ay ku tiirsan yihiin adeegyada bangiyada xawaaladaha isku xidhka taleefanada dibadda digidyada waxbarashada warbaahinta adeegyada dowladda sida baasaboorada iyo wixii lamid ahi sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay in xil dheeri ah la iska saaro maadaama qaybaha nolosha oo dhan ay haatan ku xiran tahay internetka ayuu yidhi shirkadaha kale ee xargaha soo wada waxaan faraynaa inay dedejiyaan howshooda waayo dhowr mar ayaanu aragnay inay khatar weyn tahay in lagu tiirsanaado hal xarig oo keliya dhinaca kale waa fursad ganacsi oo muujinaysa in adeegooda baahi loo qabo ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir canshuur dhinaca kale shirkadda caalamiga aheed oo kasoo hadashay isla markaasina sheegteen internetka gudaha soomaaliya si siyaasad ahaan looga jaray hase ahaatee shabakadda netblog oo la socota dhaqdhaqaaqa internetka
ayaa sheegtay in aysan jirin astaamo muujinaysa inay dhacday cillad farsamo ama xariga oo si rasmi ah u go'ay. Waxa ay yidhaahdeen ma jirto wax muujinaya in xariga caalami ah ee badda hoosteeda mara uusan shaqaynaynin oo saameeyey Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal fariin ahay Twitter-ka ay oo ku shirkaddaasi ku soo baahisay. Netblog ayaa arrintani ku tilmaamaysa mid la jaray inay tahay waxayna la xiriirinaysaa xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee soo maray Soomaaliya sida ra-iisul wasaarihii la riday. Internet-ka ayaa la jaray kadib markii baarlamaanka uu caddeeyey in meesha laga saaray ra-iisul wasaare Khayre, ayaa lagu yiri bogga shirkaddaasi ee Twitter-ka. Internet la'aanta qaybo ka mid ah Soomaaliya waxay saameyn xooggan ku yeelatay adeega xafiisyada shirkadaha, bangiyada, xawaaladaha iyo xarumo badan oo howlahooda shaqo ay ku xitiirsaneed adeega internetka. Si kastaba ha ahaatee, arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga daba tagay, isla markaasina Netblog ayaa sheegtay in xargahaasi si farsamo ahi loo jaray. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo jawaab ka bixiya qoraalkii kasoo baxay dowladda Mareykanka iyo AU, siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada codka kalsoonida lagala noqday shir guddoominaya, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka, arrimaha amniga, iyo tallaabadii baarlamaanka uu ku riday xukuumaddii Khayre. Qoraalka golaha wasiirada ayaa soo saaran ayay jawaab u ahaa baaqiyadii adkaa ee Mareykanka iyo Midowga Yurub ee ku socday madaxweynaha iyo baarlamaanka, kuwaasi oo loogu soo horjeestay xilka qaadistii Khayre. Golaha wasiirada ayaa waxaa ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya oo ay ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan madaxbanaanida dalka.